مدن مدحوينه مركه هره وان كاغه ما هاد علينا هيا بوقشه هادينا نوغو تيمادو ان تيمادو حمر واسو دوينينا ان ديباتوين كجرو دلك كجرا اد تيمادين ان قيب كداويسان واسو دوينينا ان وحن ربا هل سؤال او لابا نوع عن روائنان وحي الكويديو مانا عن وح نظامك تلافصا وحاوي وحا اتما الدين انا دالكي وحيا به كري ان لا ترحان بحيو و اسلا اقل دالك نبض دريق وقصع ظهرين وقصع ظهر وحيا به اكون مقنايدين بكمت بي اهيد dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaa waxa kamid ah qodobada ay ku maqnaydeen ee hadii heshiis la gaaro waxa fuliyo waa xukuumada ee waxay ahayd waxaan u arkaynaa inay ahayd qodob ee muhiim ah oo aad muhiim ugu ah isku imaatinka iyo dawladnimada uu ahaabaan kulli anigu u arkayay in hadda waa timaadeen دالكينا حكومة دي مجرطة ومغانتا محاو تمادين انا مدحوينا كلي له الشيسانا مسي انا صوماليا سيدي آد شاكتا سيبالاران ان لوغا ودا قايد قلو هدايتا هاي سيداس ان هد مرهد دي ان حكومة دي شرين هذا وحي لقب تابا وحي اسكن نقونا هاي وحي شخصيا دي نقونا هاي ما يدن كوكو جرتا قوشها إن هاد مدلة شوكتان كينا لغا فائدي استو ومرحوينها تموريا دا هاد كو قان عسان إنو أقلادو دالك إنو رئيس الوزارة ومغا عابو حكومة اللو ديسو إلا هاد وحا وي قعنتا كو قرارتو أنا هاد أركينا ماركتي oo ah waa xukuumadii horena waa la riday wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri ninkii alla bariga aan ka dhargi doono agagaskiisaan ka aqan haddana nooma muuqataba rabitaan in waa dowlad iyo ra-iisul wasaare la dhisaayo meel dhexe in wax lagu wadaad moodaa ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mase sicitaanka ka qayb galaysaan ani intaas su-aashayd dareenkii cabdiqayil jiid iyo haaji muuse suuli iyagana runtii waa ku mahadsan yihiin waa fiican tahay arrimaha soomaaliya in baarlamaanada lagu xalliyo waayo baarlamaanadu inta badan waa meelo obin ah oo aan naqaashku u furan yahay saasaana daawada ku jirta sidaasaana dhaqanka soomaaliya ahaan jirta in geed laysugu yimaado oo la wada hadlo dabcan puntland in golaha xukuumadda la dhiso annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno ma rabo inaan ku noqdo oo wadadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah haddana waxyaabaha baaqashada keena isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya qorshaha nooguma jirin oo waxaan islahayn mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxda oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabo inay hogaamiso waxaan malaynaynay oo annagu runtii waqtiba siinay oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo samaynayn maxaa yeelay maanaan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelanno maadaama tii horeba aan talo ku lahayn waqtiguna gabaabsi yahay waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas qusayso alla ilahay talaha ka soo gaaraan saasaa anagu runtii qabnay waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba waxaan ku yiri shirkii kaa ka horreeyay garow ku dhacay waxaa loo ballansanaa bishii 3-aad wuxuu qabsooma bishii 12-aad 2 biloodood dibudhaca buu dhacay eebna kama imaan haddii waqtigu ku yar yahay oo isbuuc dib loo dhigo oo hawshaas la soo xalinaayo waxba naga carari maayaan shaqada unbaa noogu qurxoonaanaysa hadee
markii dambe waxaan u muuqanay Puntland kaliya inay ka hadlayso arrintaas. Rag badan oo saaxiibada iyo asarina waxa la runiyooda maxaa kaliya ka qaylisiinay ma caadi iska dhigtay warkaasa balaan batay. Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsaday reerkii lahaa hadda is raadinay waa aniga ruux hadda hadda waxa aan ogeyn waxa ay tartan malaha ma rabaan niman ku yee bas iska gudub. Laakiin haddii sida hadda u sheegtay weli baashi aad dareenaysaan haddii codkiina si fiican loo maqlo oo maasantiin.